madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa booqday xerada 12-aad ee taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee ku taala magaalada dhuusamare waxaana ku waheliyey booqashadiisa sheekh maxamed shaakir iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal gorod salaan sharafta ciidanka kadib waxaa madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir oo ciidankan uu isaga gacanta ku hayay sheegay inay yihiin ciidan tababaran ahna kuwii ka saaray al-shabaab deegaano badan oo ka mid ah gobolka galgaduud ciidankan oo lagu magacaabo al-ashcariya ayaa ka tirsanaa ahlusunna waljamaaca waxaa madaxweynaha uu sheegay in magacaas laga bedeli doono loona dhammaystiri doono agabka iyo saanada ciidan iyagoo ku biiri doona ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maanta runtii waxay ii tahay farxad inaan soo hor istaago oo aan idin arko oo aad tihiin dadkii runtii u soo halgamay una soo dhintay una soo dhaawacmay difaaca dalkiinna iyo dadkiinna oo aad ka xoreyseen oo si wanaagsan aad ula dagaasheen qolooyinkan hororka ah oo nabadiidka ah oo Soomaaliya horumarka u diiday inaad u diidaan inay ka soo galaan albaabka ee gobollada dhexe isku xira ilaa Puntland isku xira waxaad u noqoteen derbi waxaad u daadiseen dhiiggiina waxaad u hurteen naftiina runtii waxay tahay arrintaasi arrin laidinku abaalmariyo ilaahayna idinku abaalmariyey annagana dowlad ahaan ay tahay waajib inaan ku abaalmarino bacdama aad u soo dagaasheen oo aad u soo dhimateen aanad ka difaacdeen qolooyinkaas hororka ah inay dadkeennii iyo diinteenna ay beddelaan waad ku mahadsan tihiin abaalna waa idinkaga haynaa insha allah haduu ilaahay raadana waxaan abaalgud idinkaga dhigannaa inaad ka mid noqotaan ciidanka qaranka soomaaliyeed oo difaaca u taagan habeen iyo maalinba xerada 12-aad ayaa ka mid ah xeryaha ciidan ee burburka xoogani uu soo gaaray dagaaladii sokeeye kadib taas oo aan weli la dayactirin waana xero ciidan oo ku taala meel istaraatiiji ah ee bartamaha dalka soomaaliya kan waa xerada 12-aad waana xerada ugu weyn bartamaha soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajona waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo burburkii kadib ee soo booqda xerada 12-aad oo ah xerada ugu ballaaran bartamaha dalka soomaaliya waxaana madaxweynuhu uu sheegay in ciidanka halkan ku jira loo dhammaystiri doono agab iyo saanad ibraahim cumar baafe wararka universal xerada 12-aad magaalada dhuusamareeb